ba waxaa aaminsan imtiqaanaa wax oo because nabi maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu leyahay imtiqaanaa haddii meesha aad degan tahay ay kugu adkaato, for example shaqa ay xilweydo, nolosha ay kugu xumaato, aad rinta ciriiri ka guur. Asalaamu alaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirna, waa laakaa midi bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, waxaa idiin daadihinaya barnaamijka. Waad garanaysaan waa anigoo walaalkeen Cimraan ah. Aragtaan laba gabdhood oo walaalahay ah inay bidix iyo midig iga kala xigaan xaqiiqdii, waxaadna dareemaysaan oo iga sugaysaan in aan ka hadlo. Haa, waa saas xaqiiqada dhabta ah. Walaalo ayaa ila soo wadaagay barnaamijkan, waan u mahad celinayaa boqolkiiba boqol maadaama barnaamijkan ay ii soo direen. Runtii markii aan arkayna waxay iila muuqatay ama aan u arkay in aan falcelin ka sameeyo. Waxaan ku horumaraynaa walaasheen, maxaa la idhaahdaa, queen baan oranayaa. Inta dambe hadda dee maqaawana raacin maayo, marka iyadaan ku hormaraynaa, bal marka hore aynu eegno. Aniga isha ma aaminsani ba waxaa aaminsan imtiqaanaa wax oo because nabi maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu leyahay imtiqaanaa haddii meesha aad degan tahay ay kugu adkaato, for example shaqa ay xilweydo, nolosha ay kugu xumaato, aad rinta ciriiri ka guur. So this is what I believe. Marka waxaa aaminsan imtiqaanaa waxa adiga aad ku faraxsan tahay heysto imtiqaanaa bas inaa sadaqa ku bixiso ilaaha ugu maxad celisa maahane uma baahni qof kale noo sheegtid. Cajiib, waxyaaba anigu kolba dee Cimraan ahaan markaan iska hadlo, waxyaaba aan aaminsanaa ayaa jiray dabcan laba asbuuc ka hor. Ama gabadhaan queen walaasheen markii iigu horreysay aan arkayay, ama marar badan oo dad ii soo direen oo hore oo muuqaaladeedu isoo gaari jireen, runtii xaqiiqdii wallaahi muslim ma moodi jirin. Waxaan moodi jiray gabdhahan inta soo galeen qurbaha diintii ka tegey, sidooda kale daaqadda uga baxay, gaalnimada qaarkood ay yidhaahdeen gaalaan nahay, khalaas qof noocaasaa u malaynayay. Laakiin muuqaal aan maalin hore maalin dhaweyd soo qaatay, iyada oo aad ma garanaysaa jirkeedu muuqdo qaawan iyo nin cabsan oo la hadlayay siday hadalka iyadu lahayd markii, waraa nabi maxamed calayhi salatu wasalam ha soo qaad qaadin bay tiri, afkaaga ha ku soo qaad qaadin, anoo qaawanaya adoo cabsan inaad soo qaadan ma ahayn bay tiri. Aad buu hadalkaasi ii soo jiitay runtii, oo aan ula yaabay. Fikirkayga iyo waxa aan ka oran doono barnaamijkan waa macnaha waa ka hadli doonaa, waana oran doonaa. Laakiin waxa hadda cajiib ah oo la yaab ah inay tahay gabadha horta sideedaba gabar muslimada oo ay muslim tahay, ayna aaminsan tahay nabi maxamed calayhi salaam wasalaam axaadiistii rasuulka sallallahu calayhi wasalaam, oo ay weliba leedahay isha macnaha qofku wixii uu isagu maaragtay quruxdiisa inuusan sheegsheegin ee isagu macnaha qaabka ay u hadlayso ama qaabka ay u dhigayso gabar kale kolba khadka kula jirta, gabadha ma garanayo magaceeda, laakiin aad bay iiga yaabisay arintani. Waxayna noqotay wax aanan ka filanayn kolba anigu, dad badan oo idin ka mid ihi, marka gabadhan aad baraha bulshada ku aragtaan iyo nooca ay u hadasho iyo sida ay dharka u dhigatay iyo qaabka ay tahay, waxaa laga yaabaa inaad sidii anigu aan ka aaminsanaa oo kale ka aaminsantihiin. Bal fikirkayga marka waa u dib dhiganayaa aynu sii dhegaysano. Nin hadaa la kulantiin sometimes way igu dhacdaa anigoo waxaan ku dhahay wax intaa ku farxo dhahaa meeshaasi aada waxaasa ka baxaa naagaha saxiib kale mid a u sheego oo wixii ba ii hagaag waayaan walaa walaa way igu dhacdaa. Waxaa dhaha nayada xaasidiinaatii nacla aabihini hooydiin iyo kii kale ku yaalle, waxaan dhahan wax markaa ii sheegtay waa idinku farxa, laakiin idinka hoosta iiga naxaysa wax dambe haddaa idin sheego qaawan male dhaadaa. So wax maanta sheegtida
معناها نبي عيسى شاكتي من سنين موسى قبلها. ما أنت شاكتي نبي عيسى فكو كل هاي في هذا قطع شوالها. هو يراد عشان ها سو. نبي عيسى. سو وح ما أنت شاكتي ده تقول دم بس أبا. يا سو. ما أنت شاكتي إيش أنا أقص أرورة حتى هي وقف كاسينو بق قلبي كاهو وقومي يها وسلام كاسو وش نكاه لاو. No بدن جو حاد على متخانة قف كاسيتو إنه سو وح هاي سنين وح صربا إنه هلا بس. Okay. een muhiimada uu soo qaatay marka waa inahaas weeye een nabi yusuf alayhi salaam bay gabadha kala sheegtay qisadii walaalihiis marka qofku waxa isagu u haysto inuu sheego ma aha oo nimcadiisa ah inuu sheego ma ha nabi yusuf baytri alayhi salaam baytri ajib hadana hadaladeedu waxa kamida kuwin qaawan limiile hada okay een marka waxaan rabaa hal mar in aan wax yar aan iraahdo oo ka iraahdo waa ka gudbi doonaa gabadhaan walaasheena runtii waa gabar muslimada qofka bini'aadanka ana social mediahana maanta caan bay ka tahay oo bulshada soomaaliyeed oo social media dhex joogta ayay ka mid tahay waxaan arkay iyada oo nin wax nin la moodaa uu ka aghadlayo oo macnaha dee uu leif kula jiro oo wixii la doono uu weydiinayo oo isaga iyo iyadii iyadii ay xishoonayso kolba isaguna waa kaasina waxaan aaminsanahay inuu ahaa qof aan khayr qabin oo fursada ka baxsan buu ahaa balse sidaan horey idinku sheegayba gabadhaan walaasheen waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay dad soomaaliyeed oo walaalaheed ah oo u kaca oo wax badan gabadhan waxay taagan tahay ma fogo gabadhani meel loobay taagan tahay maadaama ay ilaa iyo hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sida aad markaad magaciisa u maqashid ugu salliyeysid ay igu salliyeyso nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam ay leedahay ugu salliyeyso saas oo kale iyo dee macnaha axaadiis iyo wax ay ka sheekaynayso ama sidii muuqaalkii hore oo kaleeto ay diidan tahayba iyadoo maaragtay qaladaad ku jirta inay diin wax diin ah soo qaadqaado maadaama ay diidan tahay iimaan inuu ku jiro baa meesha ka cad marka xaqiiqdii muuqaalkan inaad runtii dadka muuqaalkan oo kale marka muuqaalada noocan oo kale ah in dadka iyada la sheekaysta sida gabadhan oo kale hadda la hadlaysa ama gabdhaha ay la hadasho ama asxaabta ay leedahay ama walaalaheedii iyo ehelkeed ama qaraabo cid kasta oo iyada ku dhow xataa ciddii salaan ay isla gaaraan in ay waaniso oo ay si saxa oo tartiib ah oo aan xumaan iyo cay iyo dhibaata ku jirin u dhimriso oo tartiib wax loogu sheego oo sharafkeeda iyo qiimaheeda gabarnimo iyo wanaagga iyo quruxdeedu inay qiimo leedahay oo ku fadhido in la dareensiiyo sida walaalyaal ka muuqata waa qof kolba diin la soo baray si kasta ha ugu firgugu xato shaydaanku waa cajiib waxyaabaha xunxun buu qofka u qurxiyaa meelo badan buu ka soo maraa dariiqyo badan buu u maraa qofkii haddii uu ka saayid caleeyo marka haddii dadaal badan lagu bixiyo allana u qoray wuu ka soo laaban karaa marka in aad sii sheergaraysaan oo aynu u ducayno gabadhan walaasheena iyadu waa gabar soomaaliyeed waa gabar muslimada quruxdeeduna waxay ku qurux badan tahay oo ay dahabi ku tahay inay wixeedu asturan yihiin in ay sida gabdhaha walaalaheeda oo qeyrkeeda oo soomaaliyeed ay u yihiin ma garanaysaa dad ku edebsan ama ku sharfoon goobta ay joogaan oo ku asturan iskuna waardiyeeya laguna waardiyeysto macnaha in ay noqoto aynu ugu soo ducayno idinkuna yaynan maagin marka aan idinka idin leeyahay innagoo dhammaan ula jeedaa yaynan maagin qofkeenna gabadhan raba inuu ka hadlo xaqiiqdii waxaan aaminsanahay wanaag haddii uu uga hadlo wallaahi waxaan aaminsanahay wax badan in iska bedeli lahaayeen social mediaha waxyaabaha ay soo dhigayso xumaanha ugu bedelinina laakiin wanaajiya qolyaha ugu daran oo gacma ku dhiiglaha ah gacma ku dhiigle commentiga ku dhiiglayaasha ah oo faraha saa u nuuxnuuxiyo oo aada u maaga dadkana waxaan leeyahay dadka hasii fogaynina wax aad ku xumaysaan maahana waxna kuma wanaajinaysaan intaa waxaan rabaa inaan uga gudbo walaasheen kuwin qurux baan leeyahay aniga ayaan intaa ugu gudbaynaa
وحن كو حجينينا نعيمة شوكر او اه قف معركتي اذي اد وقلبي وناكسن بغلكي وبغل وحين التهاي قبلها كومنت يانكا معناها قبلها كقص لسيه بلشدة الصوماليات رنتي انو مركا ان اركو معناها ان اركو فيديو جيد يضان هاللين با وحن كتيرا دادكا كو قصلا marka waa sababta keenaysa hadaan arko muqaal yar oo iyadu leedahay hoos la igu soo diraba horey baan uga soo hadlaa si gaar ah u jeclaa iyada iyo farxiye kaba yar iyo ila yar iyo dadka ma aragtay comedyalka okay en walow ay labadasi yihiin fanaaniin ee iyagu darajada kale u taan waaye bal aynu naxiimana ku sidee waxaad absama oo gaadini landere landere dalay asay oo wiil reeciga gaadaa asagu moftay marka aniga waan cidan soo galo macnaha ilka asaa guuray iyaduna inay dhinaca kale u guurto balance bay sameeyneysa hadii kale waa radigu dhinac u badanaya way umarka burti xirsiga burti lagu naciga la hadega ayo joker waa point gaar ah weyna kaalo waa dabin kabood weey dabin kabood maana dabin kabood waxa la dhaha gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii qaybna waa la khiyaameyn kara hadal baa loo hoos gelin kara ee gabar baa dhahay sahablay ina keen aynu meel heblay ka soo noqono oo kale ayaa gabar oranaysa xaqiiqdi en mission bayna ku wada xalaga yaaba inay niman u wado een adigu uun si kasta ha ahaato ama hadallo iyagoo wada hadlayaba hoos hadal qaldan looga dhiiba ma fahmaan laakiin Naciimo waa dabin kabood wey dabin kabood waxa la dhahaa qofka feejig oo isla markaba garta qofka wuxuu ka hadlayo hadda gabadhan marka walaasheena walow anigu aan u malaynayo si caadi ah in isaga hadlaysay een aysan rabin inay dambi geliso laakiin Naciimo waa soo booday aniga faarahay gelin faar remember bay ka baqday moogtay in waxyaabaha sheegay jireen in lagu soo qabto bay ka baqaysaa hay gelin bay tiri aniga macnaha maanahay taabsiin iga daabay taagan tahay may ilaa heesaha qabaila hoos bay u sheegtay qabaila aan horey loo soo amaani jirin buu ilka casa amaanay adiga yiri bay tiri marka anigu ma oran waaye ku soo aan dhaxaasay kama wadade guursan gabar aan bikro ahayn maba jirta baata guursan gabar aan bikro ahayn maba jirta kulaa gabar aan bikro ahayn asaase xaqiiqdu waa asaaste bikrad Naciimo macnaha commenti bay akhrisay gabadhan yaanan hadalkeeda si raacine meel kale ina la gelayay gabdhuhu waa wada bikrad weeye haddii ay caawo u musho oo afartanka markay joogto bikrad weeye waxaa meesha ahay xoolo isma dheera waa iska uun waa sidii weeye ilaahay wuxuu ugu talagalay weeye waa qurux iyo sharaf iyo qiimo weeye intaa kadib Naciimo waxay diidan tahay in la dhex fariisiyo 36 ama maana in la taabsiyo dabin kabood halka marka hadaan wax yar ka iraado runtii gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho wada garasho badan waa gabdho wada aqli badan laakiin rag iyo dumar ba bini aadanka marka hadal la sheego qayb ba hadalku dhaafa qayb ba hadalku ka hoostisa
وحن بعد جفيسة وحن بعد أديقون إصلاحين كاهوس بحية يعني مرول بين الأعضاء رج بيكون الأعضاء دمر كيكون الأعضاء أضيال ووين وسوتشرين وتضبات كي جاري أو وليقد أن هذا لغو قادم باشرة أو هذانا لا لو ديبه مرك قيفتات هوس لوج ديبه هذا ولا وي هذا الكاقف كاس ويقو قادي مرك نعيمة شكر قبله هو أبدينهين قبله هو أبدينهين إن أي هريك دريمان نعيمة شكر سكون سيجرتو بنان كي تلا يدو قبله هو أبدينهين بقول كي سقاشن ويهين إني وحوض مغلان لكن هذا الذي هو استسنتا يدبن كبود نمدو وعجيب ورها لها سنربينا إذن لو ذاقو أما إن تاس أمبان دوني يي إن إذن لو ذاقو إن تاس أنكسو قبقبين يا آذي أدبان إذن كومي هذا إليني يا لمانتين برنامج كسيشار قرية أصحابتا لو ذاقا ولا شينا إن سيقارة وقد عينو نعيم جوكرنا وحن لا يهي بغرد بغرتو يدا حيث كيتك يا سلام الله عليكم ورحمته وبركاته نقول لكم أنت.